hoggaamiyeyaasha dalalka islaamka oo ku shiraya dalka turkiga ayaa ku baaqay in la sameeyo ciidamo caalami ah oo ilaaliya falastiiniyiinta shirkan degdega ah ee madaxdaasi yeesheen ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada israa'iil ay dileen ku dhowaad 60 qof oo falastiiniyiin ah oo maalintii isniintii ku dibadbaxayay xadka israa'iil ee qasa bayaan ka soo baxay dhammaadkii shirka ayaa ururka iskaashiga islaamka waxa uu ku eedeeyay israa'iil inay si arxan darro ah u laysay shacab falastiiniyiin ah ururkan oo ay ku midoobeen 57 dal ayaa waxa uu sheegay in falastiiniyiinta ay u baahan yihiin ilaalo caalami ah waxa ayna ku baaqeen in la dhiso oo deegaanada falastiiniyiinta loo daadgureeyo ciidamo gaar ah oo arrintaasi fuliya bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweynaha maraykanka Donald Trump in uu ka qayb qaatay dilalka loo geystay falastiiniyiinta iyo in uu dowladda Israa'iil ku taageeray in safaaradda maraykanka laga soo raro Tel Aviv oo la geeyo magaalada Qudus Israa'iil ayaa ururka Xamaas oo maamula marinka qasa ku eedeysay inay soo abaabulaan dibadbaxyo dadka rayidka ahna ay u horseedaan halis